ورتو فرحاد ما مبروقان يابا ما قرتين او حيابا قار كود ما في ليس دعان با ويسد علي وحان هذه تكون ما هنا قيا سيده في عن ورالتي نمدا اه شعور تله انو سو دويسين وحوي ان انو سو دويسان غرونك عاد حمر عدي ركبنا هلك كوتشرو الى السعداء محمد ديرني محمد دكسي محمد فارح اسماعيل وداد رجعني هلك ان انا هاي سكول بابا كقال رجع قاركود هاي سكول جامعه ذاك بحين ما قاعدون على البنادر بهانجري وحوي رجعني امك ديار دمركي اي سو سعود بدي بان ورقني موته بدي باب وحي نوسه سمعنا كلي اول ببدو اركي جري رقوك عواتا بدي باري عواتا بدي يعني شعورتا أن لنمي هي تانوس السنة وحوين وإمي شربوا رنتي وحي توسا إسا وناقة هي درينكا أي أمة الصومالية وقبتو إن دلكوة إسكو سو نغتكا شعيلك أمة دا إيه وحوي مركا أنو حان أدي يا سبعين أن رنتي أحسو أو خصبة إن أنا إديم هنو قدمانتين وان شعلها ان مدول بتابته ان شعورتي سا لو داغو ان اوغو هورين حربينا هم منطقه مدحوينها ومد الصوماليد حسي شيخ محمود دان لير سر او دل وحان اوغا سيدا فرين وحا او يقانان اب حسن ان بدن oo dhalinyarta kamida en maanta jeeral bay ku jiraan laakiin waxay sugayaan jawaab ka timaada Aabe Xasan federaal gobol Soomaaliya inay jawaab ka helaan aad iyo aad waxaan runtii madaxweynaha aan ugu mahadnaqaynaa talaabooyinka uu qaaday qadiyadda awdal ka dhacday oo noqotay qadiyad Soomaaliyeed oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan taabatay oo meel ka soo tagtay ummadu ay istaagantay anuu waydikooda weynaha laga yaabaa aan waqti aan iskuulada dhex dhigeenayna waxa dhacay referendumkii Djibouti ee Faransiiska we you know anoo dhalinyaro waxa ka lugeynay camuud ilaa qulisheed waa lugeynay walaan soo qabanay wax yaani dareenku markuu ku hayo wadarinimadu ku hayso runtii ciidna ku joojin karto marka waxaan aad iyo aad u jecelaystay inaan u mahadnaqo dhammaantii u mahadnaqo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed sida ummadiisa uu hoggaamiyay isugu taagay qadeeda dhulkeenna waa dhulkeenna wuu fahmay ummaddana wuu taabsiyey ummaduna way la aragtay qadeeda awdal markaas sidii uu sheekhu sheegay waxay isku soo dhaweysay wixii loo oran jiray Soomaalinimada no doubt meel walba waa laga dareemay waxaan kaloo rabaa inaan mahadnaqo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa oo runtii si fiican u shaqeeyay meelo badan irido badan loo furay waxaan jecelahay oo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo runtii iyaguna na tusay halkan aad joogtaan magacyadiina kulley qaarkiin umaan garanayaa maayool fanaan cali fiqi siciid wartiis bidaar cabdiqaydiin xamse aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad runtii aadna soo dhaweysaan wejiye cusubna aan aragno kuwii horena aanu aragno taariikhdu way soo noqonaysaa inuu taariikhdu way isqortaa we go back 20-30 years more than 25 years ago group aan ku wada jiray Cali Saciid Fiqi oo Soomaalinimadu dhisaynay moogtahay tiin baan weli wadnaa marka ummaddu inkastay kala fog tahay haddana way isku xidhan tahay qalbigooga isku xidhan Soomaalinimada isku keen xidhan aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa dhammaantiin
وحان سيقارا رباينا نقطاب تاديك له I don't want to miss this حلبانا ذا قوبالك أوضل ورنتي يعني دياراتي نوصفه لين وحينوي مادين ميلها نتشوقنو ويسكا ويسكا يأكتاقين ويبارين وحان آدي ياهدو مهن نغيناه تلاوين كاد قادين هولها هاد قشين هل كان عن كل منا اللي أنتين مدعدين تاو قادة وحان كلون مهن نغيا ورياش الرغنكا قفكو سو هل كان فردير دمانتين I don't want to miss anybody وحان دونيا انا تنتي سي قلبك كسو قادة ان يدوكو مهن نغنو سرقه شعيد ماذا؟ dalyarta hoyoyinka dhaqanka dhaqanka waa ma nidi anyone I'm missing here bahda in safa in sahafada is anyone I'm missing raise your hand I will thank you adi aad baa runtii u mahadsantiin inta markan ka gudbo walaalayaalow waxaan u soconaa waqadiyad qaran waxaan aan tusteena waqadiyad qaran iyo jacaylkeena waxa isku keen xidhe isku keenkeena waa kaa wey maxay tahay qadiyada qaranka aynu anagu dareensanaa haddaanu nahay out of state movement waxaanu qabnaa oo runtii dareenka igu yahay ومدى بيئادة أتكون نوشاي إن واحد أنت هالنقطة ده هالنقطة جيت هالنقطة إن حول هالنقطة بعد هالنقطة بر هالنقطة مسؤوليات بكاسارة سيدة دبا هدي أدريني ويدو مسؤوليات بكاسارة بيئادة يدت كاغا دي من نولد مركا ميجرسي وحان قبنا أنه قارنكو حق ينوليه إنو ندفع عنه حق ينوليه إنن دفاعنا التاريخي محا دفاعي أو محا واحد دفاعي تاريخ بعد ليه ده ماشي دون ده كتما حدود بعد ليه ده حقوق بعد ليه ده وحكستو كل نوش حق بكولية هدي إنه تاد دفاع وينه مجرو مرك أنا جوا حنا جدار ده عشان ما أنت قرنكو وحوبة هي هيل وحوبة هي دفاع انت ان نولاه انغو واجب انغو ودتahay mid kasto inaga mida inaynu qarankeena difaacno qarankeenu ma haib qarankeenu uu ino baahan yahay waxa nolosha binaadanku tahay waa biyadiisa iyo dadkiisa dulka aynu ku noolahay qayb kamida waa xaalay waa la bixiyay iyadu cid lagala tashan qaybta ka mid waa awdal waa dhulkan ka soo jeedo qaybtaas keliya maaha meel kasoo kalena waa la bixin karaa haddaynaan wax ka qaban haddaynaan kicin oo aan soo maaragtay sidan u foorano oo laga faa'iidaysto burburkeenna iyo kala jajabkeenna meel kasta oo kale waa la qaadan karaa waxa kaloo jira oo raba inaan hoosta ka xadhiiqo waddanku waxaan moodaa qayb ka mid a oo awdal ku jirto in muddo laga seexday muddo dheer in laga seexday dad diiday soomaalinimada ninkii halkan ninbaa hal dhig salaamayo soomaali diidka lahaa heestii la qaadayay cali heestii la qaadayay soomaali diid dad soomaali diida oo aan jeclin inay soomaali ka mid noqdaan baa loo seete dheereeyey la naas nuujiyey oo gaadha heer ay dhul iibiyaan ay dhul iibiyaan muxuu yidhi war ka waran buu yidhi habartii wuxuu yidhi ina la-aantii waxay ku darsatay dad cun buu yidhi inay gaadhaan
oo yiraahdaan dul baan iska bixineyna ama iska iibineyna bay gaareen taana waxa keenay burburka Soomaalida keentay xaq uma laha inay inch ay iibiyaan umada Soomaalidu leedahay hadii laga qaban waayana hadii maanta laga qaban waayana ma joogsanayaan waxba waxba yeynaan hoos u dhigin waxa aynu aragnay maaha wax sahlan maaha walaalahayo way socon doontaa ma joogsanayso hadii maanta laga qaban waayo waxa la yiraahdo in Soomaali diidka laga qaban waayo ummadda Soomaaliyeed inta hadhana way iibin doontaa see loo qabtaa bal waxaad ii sheegtaan maanta Soomaaliland wax la leeyahay maxay tahay ii sheega bal waxa ay tahay qabaail baa degan ummadda Soomaalidu waa qabaail nin walba meel buu Ilaahay ku beeray intay doonaan noqdaan wanaag iyo waxay ku wada nool yihiin iyo ixtiraam dhaqan baa jira dhaqaalaa jira maanta waxa la yidhaha Soomaaliland definition kale leedahay خاتمه وي بحري دعوة داسي وي باباري دعوة سمين لاي لينا ذا وي باباري او ذا المانتا هدي اي هشو ما ملكيغا مدح بنان محا سوهرية هرقيسة سوهرية داتكن يمبوحوي اسم ساران كران داتكن اسم ساران كران وين لك لو فرفورة مركز دولة فضل لك الصومال اللي وحنا كل سنين مامل مدح بنان وحرقة هنا يسيسو أعود وين أرنتي إن أرنت الله فرصة هدي أي ده هذا مشاكل لك إنه ما أنت كجرو وسير دارانية وحدي عدو أنت ما رأينا وحكة قبل كريم أوضل وديار إن يدو دلك يجد دافعته هو بهنا إذا ما كلي إيه ميلا لوجا كانوا وديار ما أنتي نيجي تفعله كل يوم واحد وبهن تايوان حي وسبورت كا دولة دا فدرال كا إن يدق دق ولا قاعدو إن يدق دق ولا قاعدو وانكسو وهذا الكائن لا ترى رأي مالين يا aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan waxaan jecelahay in aan runtii idin mahadnaqo oo qofkii aan gaadho shucuurtayda you can imagine marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin walaalayaal sida sharaf leh noo soo dhaweyseen annaga iyo guddida ila socotaba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu